بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل معان داوديال هلكني و تي في سومالي كابل حرنتي سدخه مغالده مقدشه داوديال وحاد كسو دواتان وركي عالم كو حايدين ورميانيغو عبد الفتاح مع النوره قودبده وراركينا اوغو واوينا وها كميدا شركه ميدوغا افريكا اي لوغه هادلي اريمها قحوتيغ اي بركعياشا يا مانتا لوغو سو غبغبيي مغالده اديس ابابا عاصمه ايتوبيا madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa kulamo gooni gooniya magaalada addis ababa kula qaatay madaxda wadamada ethiopia iyo koonfur afrika qaar ka mid ah shacabka ku nool deegaanada puntland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay golaha wasiirada cusub ee uu ku dhawaaqay madaxweyne saciid dani qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo ku sugan magaalada baar dheer ee gobolka gedo ayaa codsaday in xurriyadiisa dib loogu soo celiyo taliyihii guutada 49aad ee ciidanka xoogga dalka mid ka mid ah siyaasiinta Soomaaliland ayaa ugu baaqay komishinka doorashooyinka Soomaaliland inay iska xadilaan xilalkooda daawadayaal intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan balse marka hore kulan looga hadlayay horumarinta ganacsiga iyo maalgashiga dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho warkan waxa ino faahfaahinaya wariyahayaga maxamed cismaan daahiye raisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane xasan cali qeyrana waxa uu ka qayb galay shirka horumarinta dhaqaalaha ee dalka oo ka qabsomay gudaha magaalada Muqdisho حسن علي قير رئيس الوزراء هالدلكا يا كقيب قلي شركة هرمرين تكابياش دقالها دقن قلين تقرشها الدين تلوع فين يدلكا سر أقاد الدخل جودها يدي رجلين تجنع سيج حرتة أه وحقونا كل رجل يدمان دين عيدا هالبيجي ده كله تبتا إن أي مسؤولية جارة هيسك سارن قبشة ده حوش كجأدن جارد ده ملوين كدقالها يدلكا كلن كمان تا تبتا هرمرين تدقالها oo ahaa kii ugu horeeyay ee lagu qabto goobka baxsan xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa diirada lagu saaray horumarinta ganacsiga iyo maalgashiga dalka halbeegyada tubta horumarinta dhaqaalaha ugu jirta wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayaa waxa ka mid ah dhiirigelinta iyo suuqgeynta qeyraadka gudaha abuurida suuqyo heer caalami ah oo loo iibgeynayo badeecadaha dalka ra'iisul wasaaraha ayaana sheegay in arrintan la dardargeliyo isla markaana loo baahan yahay guud ahaan ummada Soomaaliyeed ay dan weyn ku qabi doonto shacabka ku nool magaalada Qardho ayaa iyaguna siyaabo kala duwan uga hadlay magacaabista cusub ee golaha wasiirada ee Puntland warkan waxa ay noo soo diray wariyahayaga Saciid Muumin Axmed habeenimada xalay madaxweynaha dawladda Puntland Saciid Abdullahi Dani ayaa si rasmi ah u shaaciyay golaha xukuumadda Puntland kuwaas oo si weyn u sugaayeen shacabka reer Puntland xukuumadda madaxweyne Saciid Abdullahi Dani ayaa ka kooban 18 wasiir 21 wasiir ku xigeen 9 wasiir dowlad hadaba shacabka magaalada Qardho la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xukuumadda cusub oo soo dhisay madaxweyne Saciid Abdullahi Dani waxayna yiraahdeen xukuumadda cusub oo soo dhisay madaxweynaha Puntland Saciid Abdullahi Dani waxaan u arkaa inay tahay xukuumad xilligii ugu wanaagsan ku soo deegantay xukuumad ay u badan yihiin dadal jooga oo xogogaala oo dhalinyaro ah waxaan rajaynayaa insha Allah inay wadanka wax badan ka qaban doonaan insha Allah wadanku wuxuu u baahan yahay wax qabad 20 sano meesha Puntland joogto ma ay qalanto waxay u baahan tahay in laga qaado meesha maanta ay joogto la gaarsiiyo haddii amni tahay haddii waxbarasho tahay haddii caafimaad tahay haddii waxa weeyaanay horumarka arrimaha deegaanka tahay haddii waxa weeyaanay shaqo abuurka dhalinyarada tahay wax badan ayaa laga rabaa xukuumadda cusub aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waa dawladda dal dhisay waxay la soo bixi doontaa ilaah baa garanaya waxaan rajaynaynaa inay noqoto tii lagu najaxo oo horumar dalka gaarsiisa iyo dadkaba waxaan isu sugeyn dawlad yar oo kooban oo taqriiban 9 wasiir markay ugu badataa laakiin madaama madaxweynuhu go'aansaday inuu sub ka dhigo tirada intaa leego 18 wasiir iyo 9 wasiir dowladaha waa soo dhaweynaynaa waa madaxweynahayagii waa dawladdeedii dawladda Puntland aad iyo aad baan ugu faraxsanahay golaha wasiirada cusub ee madaxweynaha soo magacaabay xalay anigu ka saciid ahaan waa soo dhaweynayaa waana arrin loo baahnaa oo waxa meesha ka muuqda isbeddel baa ka muuqda isbeddel ka muuqda waxa meesha ku jiraba raggii jiilka wasiirada hadir soo baxay iyo mustaqbalka wadanka hoggaaminayay ka mid ahaa
baa wasiirada ku jira sida wasiirka Saciid Fiisiga soo kaleeto iyo dhamaan wasiirada oo dhan waa soo dhaweynaya anuu waan ku faraxsanahay madaxweynuhu waxaan u arkaa inuu qaatay go'aan sax ah qaatay golaha wasiirana waa soo dhaweynaa waan u hambalyeynayaa golaha wasiirada cusub madaxweynahaana waa u hambalyeynayaa go'aanka fiican oo ku qaatay inuu soo xulo golaha wasiirada aan u arko inay masiirka iyo wadanka wax ka bedeli karaan madaxweyne Sayid Cabdullaahi Dani waxaan leeyahay waa xukuumad loo baahnaa xukuumad waqtigeeda timi insha Allah waxa ka rajaynaynaa hadaan ahay shacabweynaha Puntland inay noqoto xukuumad ka duwan xukuumadii hore sida hadaba muuqata iyadoo ah mid ka duwan midii hore oo madaxweynuhu noo balan qaaday inay tahay xukuumad tayo iyo tixi xukuumad yar wasiiradoodu yar yihiin waxaan leeyahay madaxweyne waxaan ka filaynay waanu ka helay waxaan rajaynayaa insha Allah in Puntland ay noqoto Puntland ka duwan Puntlandii hore Puntland isla xisaabtan leh Puntland wasiirada iyo madaxweynuhu ay mid walba shaqada si gaar ah u yaqaano Puntland wasiiradoodu u naxaan shacabka Puntland shacabku aysan shaxaadin wasiirada si wasiiradu ay u qabtaan wixii dalkan loo gaasay arintan aad xiga wadiisan xukuumadda cusub runtii aad baan u soo dhaweynaynaa waxaan isleeyahay runtii xukuumad kooban oo tayo leh waan isleeyahay waqtigan hadda wacyiga lagu jiro waxa weeyaan dalka waxay ka saari kartaa xaaladaha ugu jiro aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa dawladda cusub iyo wasiiradana aad baan u soo dhaweynaynaa waxay u badanaysaa inuu sheekada ku hayno daljoog dhalinyaro ah firfircoon aqoon leh aad iyo aad baan ugu mahadsanahay waxaanu kala doonaynaa dalka amniga iyo dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka kulliba laga shaqeeyo si fiican loogu soo jeesto waa fikradayda waa xukuumad tayo leh daljoog ah muddo la dhowrayay waa ku faraxsanahay waxaan leenahay hore u socda mudan madaxweyne xukuumadda dhisay waa la soo dhaweynaya waa dhiman dhalinyaro ah oo daljoog ah oo aqoon leh oo dalku wax qabanaya haddii gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa madaxweynuhu waa mahadsan yahay ku dhawaaqisa golaha wasiirada ayaa timi xilli madaxweynaha oo waqtigu haystay uga dhineed muddo 24 saacadood ah waxaana la filayaa maalmaha soo socda in golaha wasiirada cusub la horgeeyo baarlamaanka dowladda Puntland Saciid Muumin Axmed wararka Somali Cable TV magaalada Qardho afyankii hore ee madaxtooyada Soomaaliland ee xukuumadda madaxweyne Siinaayo oo wareysi gaar ah siiyay TV ga Somali Cable ayaa beeniyay warar sheegaya in xukuumadii hore ay kireystay saldhig military ee Berbera warkan waxa ino soo diray wariyahayga Faisal FIFA garabkayga madig xiligan waxa fadhiya engineer Hussein Aadan Ciige Deer afhayeenkii hore xarunta madaxtooyada Soomaaliland ee xukuumadii madaxweyne Ahmed Maxamed Maxamuud Siinaayo engineer Hussein Maxamuud oo inkan ku dambeeyay si weyn u soo ifaxaya dhaqaale gaaraya 80 milyan oo tilmaamay xukuumadii hore ay kaga ku reebtay xukuumadda hadda oo xisbiga kulmiye labaduba ay ka dhasheen balaarintaasi oo dhuugaalin badan waa hadii ay jirto iyo hadii kale bal dadka u biyaamay bismillaahir rahmaan rahiim Faisal Maxamed Aadan some cable aad ma hadsantiin su'aasha ah 80 milyan oo dollar oo lagu wareejiyay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay ku wareejisay xukuumadii hore kamid ahaa Ahmed Maxamed Maxamed Siinaayo oo labaduba ay ka tirsan yihiin xisbiga kulmiye waa dhacdo iyo qadiyada ay in badan isbuucyadan ay soo dhaafnay ay warbaahinta guud ahaan ba madaxa banaan iyo caalamka afka Soomaaliga ku hadashay hadal hayeen Faisal su'aasha haddan si toos ah uga jawaabo 80 milyan oo dollar oo lagu wareejiyay xukuumadda Ahmed Muuse Biixi Cabdi oo ay ku wareejisay xukuumadii Ahmed Maxamed Maxamed Siinaayo horta ma jirto sababtoo 80 milyan marka loo qaybiyo miisaaniyadda qaranka 2017 waxa weeyaan 4 meelood marka loo qaybiyo meel kamida dawladdii anuu aan ka tirsanaa deyn cad oo ay bangiga Soomaaliland bangiyada gaarka loo leeyahay umadda jamhuuriyadda Soomaaliland leeyihiin bangiyo kale oo caalamka sida World Bank ay ka amaahatay oo ay ku wareejisay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi haba yaraatay ma jirto balse xukuumaduhu waxa weeye shicibka way la dhiil gareeyaan waxbay kala gataan kontaraagya baxa waxa baxa ma garanaysaa ay sheeg deymaha baxa deymahaasina waxa weeyeen hadday tahay dhismo ama ay noqoto patrol ama station ay noqoto ama nooc kale kontaraagya ay noqoto waxa dhici karta in sanad miisaaniyadeedkaasi socda hadii la siin waayo qofka wixii uu ma garanaysaa service-ka dawladda uu qabtay in la siiyo mataata kale ay ugu jirto laakiin Faisal 80 milyan oo dollar oo xukuumadda anagu aan kamid ahay ku wareejisay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi habayraatay ma jirto 80 milyan runtii waa lacag badan laakiin se hadiiba adduun istaagto ma jirtaa intay doontaa leekaatay deyn xukuumaddaasi reebtay
أن كما أورن كرو ديني مجلسه ديني واحد نقول كرتا هال دولار واحد نقول كرتا دكان لقى سوق عتي على بابور لقى ده يعتري كرو واحد نقول كرتا بنسيلة مشي دالة أن وسارة ما هي دولة كمديه أن العقدي ال لوبا هنا أي كده هذي مر كما أورن كرو حكومة دي بقول كي بقول واحد صافي أو واحد ديني ولا وريج لقى دين سديت مليون دولار هذا يرتمي وريجني أن واحد waxa yidna soo baxay samadooyinkan kala hadal dadka qaarkiis sida ay u dhigayaan ku aadan saldhiga military ama base ka wax lagu yiraahdo afka qalaad ee dawladda imaraadku ay Soomaaliland siisay base kaasi ama saldhiga military xukuumadii hore aad kamid ka ahayd oo noo ogahay waliba inaad si dhow la socotay dhaqdhaqaaqyada la xidhiidha arintaasi miyay kareysay oo dhaqaalaha soo galay intuu haasay hadii ay jirtay mise waxa lagu bedeshay wadada isku xidha berberay sidoo kale deegaanka wajale en si loo ansixiyo golayaasha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo wada jira golaha wakiilada iyo golaha guursiga ayuu madaxweynihii hore wuxuu hor dhigay arinta kirada saldhiga military ee dawladda Imaaraadku ay magaalada Berbera ka sameysatay si loo ansixiyo oo loo mariyo qaanuunka iyo shuruudaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland labada gole oo wada jira ayaa u codeeyay in saldhiga la kireeyo markii ay doodaasi socotay xukuumadii aan kamid ahaa waxay si cad oo toos ah oo aan gabasho lahayn u tiri in aan la kireeynin lagu bedeshay mashaariic horumarineed oo kaabayaasha dhaqaalaha jamhuuriyadda Soomaaliland wax ka waxtar kara waxa kamid ah in adeega caafimaadka wax laga qaban doono degmada Berbera in waxbarashada iyo biyaha iyo elektriga waxana ugu badnaa oo mashaariicda ugu muhiimsan kirada saldhiga lagu bedeshay kamid ah airport civiliana civilian cargo airport waxa la yiraahdo maadaama airportkii Berbera hore u jiri jiray ay saldhiga ay u raacayo oo maadaama saldhigu kirada saldhigu ku jiro in magaalada Berbera laga dhiso airport diyaaradeed oo u dhigmo ama ka casirsan ka dib magaalada Berbera lahayd at the same time sidoo kalena in la dhiso lana dhameystiro dariiqa isku xiraya magaalada ganacsiyeedka Wajale ilaa Berbera marka hadalka hadana aan u dulistaago su'aashadu ah miyaa la kireeyay oo lacag baa laga qaatay mise mashaariic baa ku bedelay taa dambe weyn mashaariic horumarineed baa ku bedelay en waa hageeg si kala aan u dhigo mashaariicdaasi imika ilaa hadda wax socday lama arko oo caafimaad noqotay ma la oran karo laga gaabiyay amba xukuumadiina noqotay amba xukuumada cusub wallahi xukuumad walba jaanqaadkeeda iyo hadafkeeda iyo himiladeeda iyo kulba sida u heegsanayso danaha qaranka meesha uu marso sayada xaq u leh xukuumadii anoo aan kamid ahaa waqtiyadii ay gabagabeed sanadkii ugu dambeeyay ay hawlahan dhaceen 2016kii ilaa 2017kii waa lagama maarmaan in la danaha qaranka la dardar geliyo oo wixii lagu heshiiyay halkeedii aan laga sii aan baqado laakiin aanu Faisal ma oran karo waa laga gaabiyay waxaan filayaa inay tahay aan yaani hawlu baahan in la wala fariisto dabeedna la eego arinta ma garanaysa dariiqo hadii la hayo sanadkan gudiisa ayaa ma garanaysa la siinaya contract cidii ku guuleysata oo dawladda Imaaraadka Carabtu ay bixinaysa in la bilaabo dariiqa u dhaxeeya Berbera ilaa Wajale arinta airportkana surveygiisa iyo feasibility study-gii ma garanaysa guud ahaanba sahaminta meelahi ku haboonay magaalada Berbera laga dhisila uu socda marka wax gaabis ma jiraa laakiin waa arin waqti u baahan in laga baarantago aadi adeyd maasantay injineer Hussein Aadan Ciigadeer Avenka hore madaxweynaha xukuumadda madaxweyne Ahmed Maxamed Maxamuud Silaayo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga Somali Cable Rigiisa qaar kamid ah shacabka ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay golaha wasiirada cusub ee uu ku dhawaaqay madaxweyne Saciid Dani wariyaha Cabdul Aziz Daacad ayaa warkan Boosaaso ka soo diray shacabka magaalada Boosaaso ayaa soo dhaweeyay golaha wasiirada xalay uu magacaabay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayagoona sheegay in golaha wasiirada uu xalay madaxweynaha magacaabay laga sugayo waajibaadkii loo idmaday waa kuwan shacabka magaalada Boosaaso oo fikirkooda ku aadan golaha wasiirada oo xalay madaxweynaha uu magacaabay ka hadlaya ayagoona soo dhaweeyay golaha wasiirada uu madaxweynaha uu magacaabay runtii anagu wasiirada cusub soo dhaweynaynaa dowladana aad iyo aad baa ugu hambalyeynaa sida wanaagsan ee uu soo magacowday anigu waa Maxamuud Axmed Maxamuud waxaan salaamayaa dowladda Puntland iyo dowladda federaalkaba waxaan leeyahay waa soo dhaweynaa wasiirada cusub ee mudoortay Saciid Cabdullaahi Dani bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Maxamed Muslim Daahir samadoona waare runtii haddaan ka hadlo ra'yigeygana ka dhiibto golaha cusub ee wasiirada ama xukuumadda uu soo dhisay mudane Saciid Cabdullaahi Dani aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay una soo dhaweynaynaa haddaan nahay bulshooyinka reer Puntland waxaana leenahay golaha wasiirada ee cusub runtii waxa la siiyay fursad
ما دام ايو بدن يهين دلنيرو ما دام ايهين رك سياسة دا ايو ساحد دا سياسة دا باكو عصوب وحن لينا هاي وحا ايدين فران فرصاد عدل كينا يدد كينا وقا ديك كرتان وحن لينا خيري صالح وحن جوغا مغالا بوصاصو هادي آد بانو غفر احسنا يوسيرها دي ما انتي لدورتو صوت دوري مدحوينه ان ما شاء الله magacay waa muhiidin maxaa abdullahi oo kamid ah dhalinyarada reer booso een hadaa fikirkayga ka dhiibto xukuumadda cusub ee soo dhisay mudane een sayid abdullahi dani raanti waxa horta waa ka hor dhicmayno soo dhaweynayna waxaan ka rajaynaynaa in ma taqaana in noqdaan kuwa lagu baraaro oo shaqadooda loo doortay si fiican uga soo baxa hal qodob baan rabaa inaa fikirkayga ku darsado kaasoo ah waxaa keenay in wasaaradu badan yihiin state 11 wasiir ku xigeen 9 wasiir dowle waxa keenaya ernaantii shacabka oo ama si guud reer Puntland waa reer Puntland reer kasta waxa uu rabaa in wasiir la siiyo wasiir ku xigeen ama wasiir dowle waraxmatullahi wabarakaatu magacaygu waa Cabdirsaax Xasan Yuusuf jooga magaalada Boosaaso aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa wasiirada cusub waxaan leeyahay xilkiina Allah idin fududeeyo dalkiina iyo dadkiinana u shaqeeya madaxweynahaana waa ku faraxsanahay fakarku qaatay iyo sida uu shaqeeyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa magacaygu waa Ayaan Saalax Cabdisalaam waxaan ka mid ah bulshoweynta reer Boosaasood waan soo dhaweynaynaa xukuumadda assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu anoo ah Saleebaan Cabdicali ku sugan magaalada Boosaaso waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa xukuumadda cusub oo wasiiradii oo xalay la soo magacaabay sida sharafta leh waxaan laga sugayaa mas-uuliyad baa saaran wasiirada mas-uuliyadda saaran waa wasiirada Puntland iyo waxqabadkeeda iyo inay kor ugu sii qaadaan meeshay marayso macna golaha wasiirada cusub ee Puntland oo xalay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani uu magacaabay ayaa dhawaan la horgeyn doonaa golaha wakiilada Puntland si ay u ansixiyaan Cabdicali Daaca Somali Cable magaalada Boosaaso shacabka ku nool magaalada Garoob ee caasimadda Puntland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay golaha wasiirada cusub ee uu ku dhawaaqay madaxweyne Saciid Dani Samir Maxamuud Cali ayaa warkan Garoob inaga soo diray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa habeenimadii xalay ahayd soo saaray liiska golaha cusub ee xukuumadda Puntland oo ka kooban 48 xubnood isla markaana 5 xubnood ka yar xukuumadii hore bulshada ku nool magaalada Garoow ee caasimadda Puntland ayaa aragtiyo kala duwan ka muujiyay golaha cusub ee uu habeenimadii xalay soo magacaabay madaxweynaha Puntland qaar ka mid ah shacabka ku nool Garoow ayaa sheegay in ay soo dhaweynayaan xukuumadda cusub oo ay tilmaameen inay ku jiraan shakhsiyaad u badan dhalinyaro fikirkayga hadaan ka hadlo waxaan u arkaa in dawladda markeedii hore sida sheegnay halkudhigeedu wuxuu ahaa tayeen iyo tiigsi runtii sida hadda aan u jeedno ee wasiirada uu soo magacaabay waxa weeye wasiirro aan ka dhahan karno inay yihiin dad soo shaqeeyay oo inta badan ka soo shaqeeyay arrimaha caafimaadka iyo arrimaha bulshada waxaan aaminsanahay inay kuwa tayale yihiin waxaan aaminsanahay kuwa wax soo kordhinaya inay yihiin siyaasaduna waxaan leeyahay waa qor isu dhiib ma ahan farfar kumud ma ahan sunsun ku dar waxaan filayaa in si sharaf leh ay xilalka loo kala wareegi doonaan wasiiradii hore iyo wasiirada hadda la soo magacaabay waxa weeye ilmo dhashay bay la mid tahay xukuumadda hadda la soo magacaabay ka dad ahaan iyo ka deegaan ahaanba waxaan ugu faraxsanahay waxa weeye sidii loogu farxi jiray dhalasho runtii wasiirada cusub ee madaxweyne Dani waxay waqtigan u baahan yihiin in la taageero la soo dhaweeyo uma baahna in mataqaana la kala dhantaalo oo baraha bulshada iyo meelahaas oo kaleeto wax loo mariyo runtii marka anigu waxaan dhahayaa Ilaahay xilkaas la idii idmaday waxaanu ku qanacsanahay magacaabidii golaha wasiirada xalay uu magacaabay madaxweynaha Puntland Xaal Cabdullaahi Dani waxaan ka rajaynaynaa inay noqdaan kuwa tayo leh anfaca dalka wixii loo idmaday inay waajibaadkooda ka soo baxaan madaxweynahana wuxuu ku mahadsan yahay magacaabida uu magacaabay golaha wasiirada hambalyo anagu dowladda Dani waa soo dhaweynaynaa xukuumadda wasiirada uu soo magacaabay si fiican oo mugyo miisaan leh baanu dhammaan u soo dhaweynaynaa waayo waxaanu ku soo dhaweynaynaa Puntland mar walba waa ka soo kordhaysaa seeskii ay lahayd mar walba waxbaa soo kordhaya
إلا معارضة معها ودولة تستوري حق كتمي imikara budlaanay ka sii korodo oo ka sii socoto mooyaan dib u dhicimayso halka qaar kale oo kamid ah bulshada ay ka soo horjeesteen nidaamka loo soo xulay xukuumadan cusub muddo ayaa waxa soo weynay fooshi golaha wasiirada la sibdarse waxa uu maleeynaa inay noqoto fooshi ilma dhicsa taas oo ku macneynayo muxil magacaabista golaha wasiirada magacaabay mudane dani waxay lid ku tahay ama hadaladii go'aamada gudoomiyaha baarlamaanka uu ka hadlayay oo ahayd xoreynta xuduudada iyo soo celinta xuduudada Puntland afaardadan ka dhibso waa dawlad corruption ku soo baxday baarlamaankeeda iyo madaxweynaheeduba corruption ku soo baxay marka kama filayo inay wax isbedelaso madax corruption ku soo baxday kuwa ugu sareeya kuwa ugu hooseeya waa ogtiin xildhibaanada lacagta lagu leeyay waa corruptionkii madaxweynaha corruptionku ku soo baxay ma filayo inay wax bedelaso inay wax xumaadaan maxaa yeelay corruption ay ku soo baxay waxaan anigu cambaaraynayaa u arkaa arrin aan wanaagsanayn muddadii bilka iyo saayidka ahayd ee madaxweynuhu haystay inuu soo magacaabo golaha wasiirada arrintaasu waxaa kalifayay shakhsiyaad gaar ah oo ay ka mid yihiin isimo iyo siyaasiyiin dana gaara ka lahaa Samir Maxamuud Cali telefishinka Somali Cable magaalada Garoowe Kayse Yuusuf Cabdullaahi oo ah xogeyaha guud ee warfaafinta xisbiga wadani ayaa walaac ka muujiyay xukunka wargeyska Fore ay ku riday maxkamadda magaalada Hargeysa warkan waxaa inoo soo diray wariyahayga Khalid Fantastic xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka uu cid Yuusuf Kayse Cabdullaahi uu raisi gaar ah ku siinay telefishinka Somali Cable xarunta uu xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xukunka ay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay ku riday wargeyska Fore oo ka soo baxa caasimadda magaalada Hargeysa waxaanu cambaareynaynaa asbaabta xukunka lagu qaaday ee ay isugu jirtay ganaaxa iyo sanadka xiritaanka asbaabta xukunkaasi ma aheyn asbaab jaban bay ahayd eedeedu sida xalay miidiyaha ka sheegeen waxay ahayd madaxweynaha ayad magaciisa soo gaabiseen waxa tiraahdeen madaxweyne biixi eeda labaadna waxay ahayd madaxtooyada la dhisayo madaxweyne biixi marka dee laba saddex jeer xagga hore wuxuu waa qoraalo la yiraahdo mudane Muuse Biixi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi dee wixii ka dambeeyay madaxweyne Biixi dee Muuse kumay bilaabin weligoodba journaalku sidaas ay sameyn jireen oo madaxweyne Hebel bay oran jireen marka labada eedoodba waa eedo jaban baan leeyahay loomana raacin xeerkii saxaafadda xeer number 27/2004 uma raacin xisbi ahaan waxaan aad uga xunnahay in xorriyatul qowlku wiigagii u dambeeyey uu aad cabashadiisu u soo baxaysay iyo xadhigiisuba taas waa ta keentay maanta in Amnesty International ay ka hadasho aad baan uga xunnahay inay xukuumaddu dhageysan weyday dhawaaqa shacbiga jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xisbiyada mucaaradkaba inay dhawaaqooda dhageysan weyday aad baan uga xumahay laakiin waxaan filayaa in makiin dhageysan doonto dhawaaqa adduunyada ka soo yeeray inay dhageysan doonto waxaan leeyahay xorriyatul qowlku waa kii sharay tolaa lahaydeen waanu ilaalinaynaa waa ka xisbiyada la saxaateen lahaydeen xorriyatul qowlku waanu ilaalinaynaa waa ka lahaydeen waanu dhowraynaa xorriyatul qowlkuna qarankani geeska Afrika waxa uu dhayay waa xorriyatul qowlku dheer yahay laambada Soomaaliland ka baxaysa waxay ahayd xorriyatul qowlka yahay dii wixii kaliya aynu hayna hadda sadqaysaan aanu maleynayaa iyadoo culays horo diblomaasiyadeena saarnaa in culays kale uu maaragtay nidaamkii aynu qaadanay democratization-kuna uu meesha ka baxayo number 27/2004 xeerkaasi ayaa saxaafadda u damaanad qaaday inay baaris sameeyaan inay macluumaad ummada ka qarsoon u soo bandhigaan tiyuunbaani gudeenayeen dhanka kale xogayuhu waxa ugu baaqay xukuumadda Soomaaliland inay faraha kala baxdo garsoorka xukuumaddana waxaan leeyahay madax banaanida garsoorka waxaa jidiyay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland garsoorka ka diiso faragelinta gud furintu ka diiso faragelinta waaxda furintu faragelinta ka diiso garsoorka hore madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in base military-ga laga dhisayo in magaalada Berbera
uu kireeyahay laakiin dood la yeeshay in dhawaan Saad Cali Shire waxa uu sheegay in dhawaan gabi ahaanbaanu ku jirin qaybta kirada arintaasii ka xisbaansadaa de labada ka weyn baan u qaadanaynaa madaxweynaha inuu qaadanayna tiisa wasiirkii madaxweynaha madaxweynaha inuu qaadanayna madaxweynaha waxa laga rabaa in miisaaniyadda lagu soo diro lacagtii kirada waa in miisaaniyadda ka muuqataa lacagtii kirada baysku waa inay ka muuqataa waa in caddaataa waxaynu ku bedelinaydii waxaynu kaga bedelinay imaaraadka baysku waa inay caddaataa madaxweynuhu arintaa uu cadeeyay wuxuu yiraa waanu kareynay baysku deetiin baa laga rabaa madaxweynaha sidoo kale xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi waxa uu ka hadlay xaaladda caafimaad darro ee xilligan ka taagan Soomaaliland isagoo madaxweynaha Soomaaliland ugu baaqay in arrimaha caafimaadku ay xilligan dusha ka saaran yihiin isla markaana tilmaamay in madaxweynuhu si degdeg ah arrimahaasi wax uga qabto boqolkiiba sagaashan wax laga qalaa wadnaha markay xajka soo gutaan ayaa qalin wadnaha ay galaan Saudi research buu sameeyay waxay soo saareen sababta dadka wadnaha looga qabtay inay tahay dawo xumo dawaday dadkeenu cunaan ayaa keentay in wadnaha laga qalo dadkeen xukuumad ogima jirto qolo halkan oo xukuumadda u qaabilsan gudida quality control markaan la hadalaynaa waxay ku leeyeen qalabkii ma haysano in ku beereen waxa practicalka sida in capsule-ka maranay ay qabteen un mooyaan laakiin ma hayaan qalab koray ku baaraan dadka masaakiinta cid u maqan ma garanayn halay madaxweynaha mas'uuliyadda qaranka ugu sareysa aday ku saaranta ilaahayna cid koowaad u kala xisaabtamayo waa adiga dadka maanta dayaca u dhinta iyo dadka gaajada u dhinta labadaba adiga ilaahay ku weydiinay oo Khalid Yusuf Hassan Fantastic Television ka caalamiga Somali Cable Hargeysa wasiirka maaliyadda ee Soomaaliland ayaa kulan gaar ah isugu yeeray saaka mas'uuliyiinta degmooyinka magaalada Hargeysa wariyahayaga Khalid Fantastic ayaa warkan Hargeysa inaga soo diray wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire iyo sidoo kale maayir ku xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdi Axiis Xaashi Cagaweyne oo horka ay gudoomiyasha degmooyinka gobolka Murada Jeexa ayaa maanta kulan ku wada yeeshay xarunta wasaaraddaas ay ku leedahay magaalada Hargeysa intii uu socday kulankaasi waxaa lagu gorfeeyay sidii la iskaga kaashan lahaa loogana wada shaqeyn lahaa dardargelinta cashuuraha wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland oo goorayn halkaas ka hadlay waxa uu yiri maanta oo isniina oo tahay bisha 12 waxaanu ku yeelanay shir aad iyo aad u muhiim ah annaka wasaaradda maaliyadda iyo dawladda hoose halkan dhinaca dawladda hoose waxaa hoggaaminayay maayir ku xigeenka waxaan doonay markii ugu horeysay in halkan uga mahad celiyo sida wanaagsan ee dawladda hoose shirkan uga soo qayb gashay agaasimayaasha maamulayaasha iyo meyarka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa waa noo bilow weeyey insha Allah mar kale fara badan waanu siman doonaa nuxurka shirkaygu wuxuu ahaa sidaanu isaga kaashan lahayn waxa sharcigu noo igmaday annaka dawladda hoose ahaan iyo wasaaradda maaliyaddaba aad iyo aad baanu isugu afgaranay inaanu iska kaashanno arrinka geesta kalena maayir ku xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa sheegay in kulankani daaranaa si dardargelinta xidhiidhkii wada shaqeyneed ee ka dhexeeyay wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale dawladda hoose maanta sida wasiirkuba sheegay waxa uu ahaa shirkayagani shir dardargelinta dawladda hoose iyo wasaaradda maaliyadda xidhiidhkeeda wada shaqeyneed ah waa shir sharciya xidhiidhka wada shaqeyneed oo ah in dawladda hoose iyo dawladda dhexe ay mar walba ay si laba laabaan ay si wanaajiyaan ay ka sii fiicnaysiiyaan xidhiidhkooda wada shaqeynaya siduu mar walba yahay waayo mar walba ay sii fiicnaado xidhiidhkooda wada shaqeynaya waxa sii fiicnaanaysa sida dadka serviceku u gaaro sida cashuur sharciya ay labaduba u qaadaan run ahaantii waxaanan dadweynaha ka codsanayaa muwaadin kaste haddii noqoto kuwa wax dhisaya haddii noqoto kuwa meherada leh haddii noqoto muwaadin kasto cashuur lagu leeyahay si muwaadin waxan ku leeyahay si wax lagu qabto cashuurta bixi haddii noqoto cashuurta maaliyadda iyo haddii noqoto cashuurta dawladda hoose haddii ay dhici jirtay muwaadin cashuurta dawladda hoosena bixiya ta maaliyaddana bixin ama ay dhici jirtay cashuurta muwaadin bixiya maaliyadda ta dawladda hoosena aan bixin haddii ay dhici jirtay muwaadin guri intuu ku iibsado ama dhul cashuur fara badan lacag fara badan haddana yareeya waxaan ku bishaareynayaa halkan in aanay dib u dhici doonin
قام إسقابسي قاعد دولة هوسة يدولة دحه وأيو شبهان دولة هوسنا دولة هوسي هرقيزة يدولة دحه أيو كلك تاي وزارة المالية دو قرن كويس كده دولة قرطة وحنو هلك قبلن قاضينا إن عد كسته أن لقوا قلان دونين إن عشوت دولة وعلم خالد يوسف حاسة فانتاستيك سومالي كابل تي في هرقيزة سياسي أحمد علي وبحلي أو كم إذا سياسين تها سومالي لان يا أبو باقي كمشي كدولة شوين كسومالي لان إن أيسكح زيران حيل الكودا وريها يقى فيصل فيفا يوركن هرقيسة كسودري ورئيسي كنكار كيتريفيشن كسومالي كيبلو كسيني يكودا هرقيسة سياسي أحمد علي وبحلي وروس أنقض وزيرك وشدها حكومة دي مدحوين الداهر يالا كاهي نزمار كان حيل كان كميدا حبناها كلها دي حسبك تلادها هي كلمية أي واح أولا عوغان كمو جيسة سالة أنت دانك دورو شدا أو تلمامي حيل كان إناني موقن إفا فالله اللو موشين كرتين حيل كيدا يكو قرسومي سو إزوغن أوكو باقي حكومة دي أصحاب تا سياسة دا إنسي وذي جرى إساقا كاشدان قرسومي دا دورو شدا سي زمار كان إسكا ترحان بحيان خلاف كده حدود دي يالا إهور تاقين قرسومي دا دورو شدا سي إزوغن دانك كالوكو باقي حبناها كوميشن كدورو شوينكا إني بنايان كراس تسي دورو شوينكا سيوهر قلان سياسيغو حيليغان كاميدا مشارحين تراي روشا يهان كودا لحيديدا وترتميدا دورشادا قولاها وكيلادا يا بلوغي هربو ريسيغان كوبي لابي ولا عوكا قبو قرسوميدا دورشادا سي ان هرتا فيصل عادي ادودو ما سنتهاي ان وحي لدي محالونيشي سفركي دين كسوسي دي وحلول لصادالين امر هير قورا راعي عرول والوكال الشيكايا لكن نسبة مغلان امي كمدوين كي قدن بيدي دورة شادة بارلام وقالها بارلامك ايو مرشحين توالوكال الشيكايين ايوون لكن واحد عماها ان وان فقبا ان دولدو ايمان تا موسى مدحوين موسى بيح والعاكو فلان هايو عنو واركتي دايدا دلكو ماانتا ان دي العاق يعيا عدا ايو العاق قواتي مدنا امالاين ما ياني جرتو لينو ما شيقين ان ساداشي اما ان يعني سيدي لو ان هلادين ايي دوادن كا ان غاليسو ينو اوكوب ينو اوكوب عيو حيسكب ديلون وحوسو دعي جران ان هدي ان لغو ديران او ان دي تلاوو جي سينيمالي او ان يعني سيدي لباحو تلابسن جري عانو موسو تلابسن دي عانو مقابو دورشدن دايسو marka madaxweyne muuse biix waxaanu ka rajaynaynaa either inuu dadkan shaqo u sameeyo oo uu nimankan baarlamaanka iyo baarlamaan xilsi baarlamaan sugeyaasha labadoodaba diiqaab ay u wada shaqeyn karaan ama ay dadkay u ay riding tii ay kiso jeedeen ay u matali karaan loo sameeyo ama in doorashadii lagu dhigirado oo wixii arqaladay hortaagan laga qabto dadsimtab dadkana la wacyi geliyo oo maalinta ugu dambeysa soo kaco kale oo carar ama doorasho u sii taaga de aqliga ma gashay wixii diyaar garowey u baahan tahay waqti ay u baahan tahay ka howlgal bay u baahan tahay dadkii la wacyi geliyo u baahan tahay in diiwaan gelin naftigeeda involve filahaydo de waxyaabo qaar ba ku jiray marka faysal waxan qaba in arintaas aad mooday in yar hurdo ku yara jirto meeshii ka horidan aynaan ee kulli aanu shakhs baan ahaa aanu wali garanayn ciidan ku eedeeyaan aanu garanayn xisbiga wadanina waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa ee demurashixiin ba jirtaaniga kala ah oo xisbiga wadanida iska sharaxay damacoodale deeyagana mustaqbalkoodii jaaliskooda ka luminina umadii mateli lahaayeen dacillaha tubin aan leeyahay wixii aan dalkeena iyo dadkeena aan ku ahayn dumin ama inuu deeyniga dhaxal wareega aan ahayn deeyin laga tanaasulo ama la isugu tanaasulo ayaan aad iyo aad u jeclahay hadii laga fursan waayo inkastoo ay tahay optionka ugu dambeeya de waxaan jeclaan lahaa nimanka commissionka naftigoodu dad badan ina way yiraahdeen de dalka iyo dadka inay u daneeyaan iyagoon cidna dambi ka gelinay iska resign gareeyaan oo yiraahdo war hadii aniga arintii noo taagan tahay billaah aleek halkaas aanu dhignay ummada reer Soomaaliland ka taliya inay yiraahdaan baan jeclaan lahaa isagoo si wata hadalkiisa Axmed Cali Ubaxle waxa uu dhanka kale bogaadiyay qaabka ay u soconayso qaban qaabada shirka golaha dhexe xisbiga talada haya kulmiye والله waxa filaya si fiican buu socdaa gudoomiyaha Axmed deesagun baa hadda halkii gudoomiyeenimada haya hawshii howlwadeenka ah madaxweynaha iyo Maxamed Kaahin labadooduba howlwadeenno qaranka weeye maanta howl kale oo ay umada u hayaan bay kuma mashquulsan yihiin laakiin Axmed Cabdi Dheere iyo gudoomiyaha golaha dhexe Maxamuud Jaamac Warfa waxay hayaan howl culus xogayaan ku dar cidii kale ku dar hawsha si fiican bay u socotaa waxana weeyay ujeedada kaliya ee xisbigu de halka ugu shiraya in xubnihii dhintay wixii ka baxay wixii isbedelay in dib loo buuxiyo lana ansixiyo laakiin wax doorasho ah iyo campaign ka socda ma jiro waxana filayaa shaqsiga ugu haboon maanta aanu kulli aragtideeda marka ay layga weydiin laadaan ama codkayga shaqsiga ugu haboon wuxuu noqonayaa ninka hadda haya sii haya xilka Maxamuud Jaamac Warfa in loo daayo gudoomiyenimadiisa isagana halka loogu ansixiyo ayaan insha Allah isna rajaynayaa iyo xubnihii kale ka baxay halkaasii
heshiiskiisa loogu ansixiyo insha Allah guul baanu xisbiga joogaa guul baana rajaynaya wax dhiba iyo wax arqalado ho hadii ay bukuuray xisbiga gudhiisa iyo dibadiisa midna ka jirtaana ma jiro shirkaas la si wanaagsan buu socdaa hadii qabab ah ugu dambeyn telefishanka Somali Cable ayaa siyaasiga weydiye aragtiyaha sida uu la muuqato xilka qaadida iyo sidoo kale eriska lagu sameeyay masuuliyiin iyo sidoo kale xubna ka tirsan xisbiga talada haya kulmiye umdooyinka laga soo gudbay ay soo dareysay eriska lagu sameeyay kuwaas oo xiligan xisbiga dibad jooga waxaan ku jawaabay sidan walaa rag moodo qorfitaan uu xisbiga laga wada saaray laakiin Jaac Shabeel iyo ninkalo Ismaan leeyahay labadaba waan aqaanay de kulliiba anigu hadaan shakhsi ahay maalinba geed ma daaqeen in aan maalinba geel la soo daaqdo dabtan iska soo noqoto adiga sida adiga horta runtii laga wanaagsan Jaac Shabeel ma oran karo de geel la daaq buu lahaa laakiin waxa weeye de kulliiba xisbigu nidaam iyo sharuuc buu leeyahay waan jecelaa sidan si ka duwan in loo approach gareeyo laakiin qofku hadii uu de masuuliyadiisa iyo nidaamka xisbiga uu baal maro dabcan waxay la tahay consequences ku mar walba way imaadaan de mar maalin bana sibay ku approach gareeyaan marka wixii aad la timaado weena qaadato waxay la timaadayduna oo Faisal Maxamed Adam Faisal FIFA TV Somali Cable Argeysa waagaag daawadayaal guud ahaan intaas ayaan ku soo afmeeriyaa warkii caalamka ee TV ga Somali Cable oo xilligan si toos ah idin kaga imaanayay xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho Cabdi Fatax Macan Nuur ayaa idin warramayay daawadayaal warkan lacayna intaan kulmi doono waxaan kaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo